baawurta la fiirinaa ah baawur aan leena ayaa fiiri kara jir waa la fiirinaa baaburka oo maxaa la leeyahay maxaa ku jira qofkii diidana waa la la dagaalamaa ogaado qoryaha maxaraga u sidana amniga u wadanaa waa mamnuuc haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo America baysi waxa uu ka qabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka waa ogtahay dawladda anagaasima waaxidna kuma haysano wax saraakiilo nolo dalacsiyana ma jirtee hub waxaan leenahay dhamna soo qaad war aan hele meeshaas dagaalka ka ma jiree joojide kan muxuu ay kula dhashay ama qaraabada atiin ama saaxiibka atiin magaalada hubka ku dhaxwada joojide gaariga dhashiinka aan soo kaxay buurkaaga qarax lagu dhajinayo ma qorga dhashiinka cilinaya baawurta la fiirinaa baawur aan leenahay ayaa fiiri kara jiro waa la fiirinaa baaburka maxaa la leeyahay maxaa ku jira qofkii diidana waa la la dagaalamaa ogaado amar cad ayaa la siiyay askarta jack point la mari kara ma jiro ila baaburka maray la fiiriyo la arko sababtu maxay tahay laan cadawgu isku soo keenaya qoryaha maxaraga u sidana amniga u wadana waa mamnuuc xaraga u sidanaaya amni uma sido inaa xaraga u wadanaba ka dhigba waa ku xaragoynaa maxaa kaleeda yaa ka xaraga fiican oo ka qurux badan inaad adoo xor ah magaaladaas aad marto iska socotood magaaladaad mushaaxdo oo meesha aad doonto marto amni darada maxaa ka mid ah madaxweyne amni darada aragtida ka mid ah tusaalana si qofku intuu arkayo baabuur dhashiika ah oo 12 wiil saaran tahay oo qorgi dhashiikaas aan loogu dhagan yahay oo wadada marka mukarrama dhex cararaayo qofna lagu ma qancin karo magaaladan ammaan waay xaaleeda marka madaxweyne wasiirka iyo xildhibaanka ku daawanaya diidan dhashiika iyo baasuukaha inay xareeyaan oo iska soo dhigaan iyo dabajeex qorga dhashiika kuma daafacayo oo maalinta dhimaleeda dhimanay oo saacad lagu soo dhimashada la soo hormari maayo saacadna la dib dhigi maayo magaalada muqdisho dadkeeda maxaa leeda waxaan ugu baaqayaa inay u istaagaan maxay leeyihiin marka wariyaha joog waa gar daran tahay istaag in la yiraahdo qofkii oo maxaan ku yiraahday ciidamada dardaraya oo meelaha cararaya la arko dowladda maxaa ka go'an dowladda waxaa ka go'an qaraarka xukuumadda inuu meel maro cid kasta oo ka hortimaadana cid kasta oo ka hortimaadana in la wajaho darajadii doonta halahaato maanta maxaa u soo istaagto oo hadasha madaxweyne ma ogeyn inaan qofna dhihin walaalka soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaa leeda walaalka soomaaliyeed oo meel kasta aad joogto ogow waa la kala baxa oo yaa kala baxay oo la kala saara shabaab iyo soomaali waa la kala saara shabaab kalkaalkana waa la soo celina inuu soomaalida fiican kusoo noqdaa laga shaqeynaa kii soo cishoomi waayana kii kusoo shaqoona waayana shabaabkiisa loo aqoonsanaa dhib ma laha ganacsada jooji tuuto dambe iyo dareys dambe inaa keento laguma ogola intii horena wixii dembi oo aa gashay allah kaa cafiyo allah kaa cafiyo dowladnimaa loo gudbaa aduun waxaa tahay dowladaha deeqaha bixiya markaad dareeska ciidamada inta keentid aa shacabka ka iibinayso oo cid walbo rabta inay wax ku dhibaatayda ka iibinayso adugu maxaa tahay wax kaloo ka galcasataa weyd wax kaloo gadaa weyd markaa dareeskii ciidamada ee amniga lagu sugaayey oo amnigaaga lagu sugaayey aa inta adugu soo dejiso aa ka ganacsanayso ee aa cid walbo adiga ku dhibaataynayso amniga dhibaataynayso askariga xiran dhibaataynaysa aad ka iibinayso adugu yaa u shaqaysaa maxaasata wax kaloo ka ganacsata miyaa weys aduuna ganacsada hadda cabdibilayaasha ka ganacsatid cabdibile dambe ha isku keenin cabdibile dowladdu waqaas u yahay ayada la keensan karta marka adigu soo dejinaydo iibinayso adigu ma waxaa tahay waxa weeye adaa iyo dowladaha deeqaha bixiyaadna cabdibile dambe iyo gaari ciidan ha isku keenaadeer baawurta kale ha kaa badnaata adigana gab ka dheh siyaasiga iyo mas-uulka magaalada dhexdeeda hubka ku watana madaxweynuhu waa la hadlay wasaaraduna waa la hadashay maanta wixii ka dambeeya ciddii cadaalad darra ku dhacdo cadaaladana loo raasiyay soo dhayn idinku cadaalad darraha samaynina oo cadaalad darra shacabka ku samaynayseen oo wiilasha yararka oo mootobajaadka ku shaqaysta aa waxa weeye xabadaha ku ridayseen oo dhashiikaha u adeegsanen dhashiikayaasha maxaa u wadatiin cabdibilayaasha iyo dhashiikayaasha waxaaba u wadataanba inaa shacabka waxa weeye ku dhibaataysaan maalin ilaahay keena wadooyinku markuu isku xirmaanba waxa weeye wiilasha mootobajaadka ku shaqaysta ee dadka shacabka ee wadada maraya u adeegsataan ayagaa ku ridaan cadowna idinkama difaaco cidnana isagama ilaalisaan waa ku xarogootaan shacabkana waa ku dhibaataysaan waxaasna waa la diiday hub dowladda keliya inay wadataa la rabaa dareys dowladda keliya keeni karta cabdibile dowladda keliya keeni karta
هوش ولا كل اللي هي شعب ودنتي نجرتها شقدي نقبص هذا دول دون شقدي هذا قبصنا إسا هلا فوضي مركع وعوي دول النمو يهرمر يبرواق عن جارينا بس أنت سد عن حالة دواي تهاي حتى وحوي دلك هرمر مجاريو قوارجنا إلى لدق على ما الربا وحوي عدو البانا شقدي ذين قبصتها الربا كان عصدو شقدي هذا قنصو هو بدال هذا هاي هو بكع حري أنت وحوي لقرمينا ما لنا قديك لو ما هو قال مقالة ده حد يدينا هو بكم مرتو سياسي هذا نسي ذوق كله حل ما أنا سيدوق كله وسير سيدوق كله لما هو قال خلاص وأسكورة ماتي قارجع عن حبده كرينا كعبدا عبد بلياش عن يروح على لورد ده قرأ كا وحكوين لقوم هو قال بس هو كي سبن يدش يكل ما هو قال حري مال نقدك ورسوم عليه سيدوا وركتين مدحونها يدولة أمر كده سيدوا وركتان ما أنت إن دول النمل اللي وجد به وأسكون حياعي يبوق يعد على الدرجة يظلم اللي وجد به سدى واركتان مدي رجلي نيسان مسيدون كنا أريا كفر إنسان يبوق يتشوش حال ربعنا دول النمل دي رجلي سان أركتين كم تيجي نقول وذاك حدي أتكون وش هاي مقالة النيروبي وحان إذا ودنا أبقى تجاسدة عصر جاء فرس موقت هاي إن هذه السلة بقرا وشرين مركة سودك ستو أبكى فرس لعكت أنا وفرس مايلس أيات كده ينكرت أكارك وهذا الك إسلام مركة سنة واحد أدوب بدل ينكرت إنترنت سدوا كلا واحد كده ينكرت إمبيسا أو واحد ضد ينكرت صاحب بدأ استعماله أديك فرس فرس مايلس وارد بعودك من لعك أهان تاسو هذه السلة مر والبقى ترى عضو شركة جواردة أونلاين كه فرس كينيا بقول كفرس مايلس واحد ودك أنت بقول شلينك كينيا فإذا يسوق أرورسو فرس مايلس